golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xilka qaadis ku sameeyeen hanti dhowrihii qaranka Soomaaliya Nuur Faarax waxayna ku eedeeyeen in ilaaladiisa ay dileen wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya warkan waxa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Sharmaka Xuseen inkastoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulankooda qamislaha ay san todobaadkan yeelan kadib aaskii qaran ee loo sameeyay wasiirkii howlaha guud xukuumadda Soomaaliya oo dabayaaqadii todobaadkan lagu dilay afaafka hore madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah oo habeenimadii xalay ah isugu yimaadeen Muqdisho una shir gudoominayay wasiirka koowaad ee dalka Xasan Cali Qeyre waxay inta badan kaga hadleen sidii uu dhacay dilkii Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud Boliska Soomaaliya marxuum Abbas Abdullahi Sheikh Siraaji waxayna ugu horeen tacsi u direen dhamaan ummada Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumkani waxayna si gaar ah tacsi ugu direen eheladii qaraabadii iyo qoyskii uu ku geeriyooday marxuumkani waxayna Ilaahay ugu bariyeen in jasadiisa uu ka dhigo Jannatul Firdaws waxa isla goobta xilka ay kaga qaadeen hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed Dr. Nuur Faarax oo lagu eedeeyay in ilaaladiisa ay si bareer ah u toogteen ex wasiir howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya bacdama waxa ay milicsadeen in ragii dilay wasiirka ay ku jiraan gacanta dawladda dhawaan cadaaladda la horkeeni doono injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yiriiso wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Soomaaliya oo baahda ehelka dawladda fidinta wararka goobta kula hadlay markii kulanka uu soo idlaaday ayaa faahfaahin dheeraad ah ka siiyay ujeedada kulanka iyo macluumaadka uu xambaarsanaa shir degdeg ah oo golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhu isugu yeeray golaha wasiirada arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa falkii naxdinta lahaa dilkii wasiirkeena qaaliga ahaa Abbas Siraaji wasiirkeena howlaha guud waxaa kaloo looga hadlay warbixinna laga dhagaystay hay-adaha amniga ee baarista ku wada falkii xalay dhacay sidoo kale waxaa laga hadlay qorshaha dhammaystiran ee amniga ugu horreyntii ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba waxay mar kale tacsi u direen dhammaan qoyskii iyo ehladii wasiirkeena qaaliga ahaa Abbas xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho qoyskiisii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxay in ilaah samir iimaan ka wada siiyo runtii golaha wasiiradu iyo macalin ra'iisul wasaaruhu aad ayay u qashuuceen wuxuu ifka uga tegay laba caruur ah iyo xaas ra'iisul wasaaraha iyo madaxda qarankana waxay qoyskii ayay la kulmayaan golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhuna waxay ballan qaadeen in wax allaale wixii loo qaban karo qoyskaas iyo in loo qabto kadib golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay-adihii amniga iyo hay-adihii garsoorka ee sameeyey baaris la xiriirta falkii xalay dhacay taasoo ay noo xaqiijiyeen in ilaa hadda saddex qof ay u xiran yihiin falkaas isaga baaristuna ay socoto sidaas daraaddeed warbixinada la dhageystay kadib golaha wasiirada waxay si wadar ogol ah xilka qaadis ugu sameeyeen hanti dhowrkii guud ee qaranka waxaana si kumeel gaar ah u sii haynaya ku-xigeenka hanti dhowrka ugu dambeyn hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed oo maanta gelinkii hore qaar ka mid ah warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in golaha wasiirada aysan xilka qaadi karin balse madaxweynaha dalka Soomaaliya uu xilka ka qaadi karo ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga Soomaaliya ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku aqbalay xilka qaadistii hanti dhowrka ee golaha wasiirada ay ku sameeyeen Sharmaka Xuseen Maxamed warbaahinta SBC Muqdisho